shilkani baabuurta booyadaha ayaa ka dhacay duuleedka magaalada Halaya waxana shilkaasi naftooda ku waayay 5 qof TV-ga caalamiga Star oo goobtaasi booqday ayaa kula kulmay qaar ka mid ah dadkii shilkaasi markii uu dhacay goobtaasi soo gaaray hadana waan ka imid tuna halka markaan marayo labada baad isku leeyahay tiitana ka sanis tago waan imid tuna arkay dadkii imid dadka galay gaari kula imid leeyahay gaarna magaalada ayaa aan kula hawo traffic iyo mashruuc kale tii kala soo xay afartan bay ugu imid aan soo gaaray gudaha halka soo saaray aftan bay mid baa qaliga naxdaas bii sawirka asna hadaas bii kaana in baa kullu nikil sadaa kullu taagis ku fadhiyo goobta shirkani ka dhacayna waxa kula kulmay dirawalo arintii aqoon u leh maxaa ugu wacan baad malayn baabuurta shirka keenay bismillaahir rahmaanir rahiim waxa walaal ugu wacan anigu darawal baanahay gaari baan wataa maanin dhaylo wadadan waan maraa boqolkiiba boqol waxa dhihi kara xawaaraha kulul waliba bayadu waa siyaasada marka faariq yihiin xaggan ka yimaadaan waxa moodaa inay wax kale yariyeen loorka waxba kala qayb badan ba si siyaabo dheeraad ah ugu socdaanba marka waxaan oran karaa waa xawaaraha dheeranaya ayaa sababta kara shilka inkastoo taan leena jirto waxaan ahay anigu nin darawala waxaan in badan ku soo dhex jiray wallahi markan baahlahay imka ka waramo anigu waxaan u yar arkaa in waxaan dad qeyran mas'uul loo dhiibo baabuurtan u badan booyadaha aan aqoon u lahayn oo laga yaabo in baabuur yar ay weli jireen la yidhina ku shaqo tago biyaha uu soo dhaamay waayo waxaa laga yaabaa inaanay wadada aanay inta uu kilomitirka uu ku socdo inaanu fahmi karayn inta uu gaariga ka horreeya kaga qabanayo marka anigu waxaan oran lahaa war dadkan halood seminaar gaalaha loo furo liisanka ha la eego dowladda lafteedu cadaadis ha saarto si ay u darawalinta u xakamayn lahayd ay u fahmi lahayd inuu qofkani darawal yahay iyo in kale bismillaahi raxmaani raxiim anigu laal waxaan ahay darawal sida ninkaasoo kale aan ahay gawaarida wadada maraan ku shaqaysanaa waxaan oran karaa sidaa maxayd sheegay in baabuurta xawaarahoodi booyadaha uu aada uga badan yahay baabuurta kale fursadii baabuurta laga furay waxay seefin lahaayee wax badan baabuurta adiibaka ay ku qabanayi fursadii shilkaasuna sidaa ahaaday baan qabaanu markaa maxay fudaydin lahayd bay kula tahay waxaan fudaydin lahay baabuurta xamu waa isceliyeen san may u dhacday baan qabaanu haddaad tirsan wax dhihiin waxaan leeyahay halkan goolladan dowr shilo horaa ka dhacay magaraansa waa meel khatara markaa waxaan oran lahaa in laga taago calaamado dee safes geesta kale taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka somaliland oo la hadlayay telefishinka caalamiga Star waxa uu digniin culus mar kale u diray dilawalada baabuurta inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun saaka war qabtaan xalay saacaddu markay ahayd saddexdii waxoogaa waxaa shil culus ka dhacay halka lagaa karagsarka marka halawana dhaafo halka waxaa isku jeeday laba booyood oo muddo ka timid xaggaa muddo xaggaa u socotay halka waxaa ku naf waayay allah naxariistay shan qof baa ayaa ku naf waayay oo maanta la aasay aniga ku hadlaya mid ciyaanka booliiska waxaanu tacsiyo dirinaa dhammaan ehelladii asxaabtii qaraabadii shilkaas xalay dhacay ilaahi naxariista lahasiiyo kiiskaa dhacay booliisku si muglu ay uu baaraya waxaana si deg deg la horgeyn doonaa maxkamadda awood doona marka laga yaba wadeentaas hore taliyaha ciidanka booliiska hore uga hadlay iminka waynu ku celinayna waxaan u sheegaynaa nimanka baabuurta wata hadday noqoto booyadaha hadday noqoto iskurweyga hadday noqoto kuwa nagooyinka wata ama fijista tuwaxalaaa wata war waxaa leenahay socodka uu xadidan yahay waxaa leeyahay waa kuwa socdaan waa faaska faraha badan layska daayeen waa lana ilaaliyaan dadka la socdaa macalimiintu waxa la soo bartay waa oli jireen wafita umaana isaa kanaheeda walisha bilaanka waa qaali ninka darawalkee baabuurkooda waa inu si mugle dadka ugu taxadiraa kiiska xalay dhacay waa la baaraya waxay ka soo baxana xagga soo la gudbeyna muddooyinkii u dambeeyey somaalilan waxaa ku soo badanaya shidaalka baabuurta ilaa haddana ma jirto wax hal ah oo ciidamada nabadgelyada wadooyinku arrintaasi ka qabteen baadri koosaar maxamuud telefishinka caalamiga Star hargeysa